madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagren ayaa xarunta madaxtooyada ku meelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ee magaalada baydhabo waxa uu ku qaabilay wakiilka hay-adda FCA ee soomaaliya ikali garfinen wakiilka cusub ee hay-adda FCA ee soomaaliya ikali garfinen iyo xubnaha ku wehelinayay socdaalkiisa ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey socdaalkooda iyo waxyaabihii u qabsoomay sannadihii lasoo dhaafay waxaana ay xuseen in dowlad goboleedka koonfur galbeed ay kala shaqaynayaan dhismaha golaha deegaanka degmooyinka maamulka koonfur galbeed horumarinta waxbarashada caafimaadka daadejinta adeegyada dowladda waxyaabaha ugu muhiimsan ee FCA ka caawiso koonfur galbeed waxaa ka mid ahaa waxbarashada ee wax badan ka qabatay ilaa 10,000 arday ilaa 200 macalin ay ka taageerto dhowr degmo oo ka mid ah koonfur galbeed ayna qorsheynayso magaalooyin kalena inay ka taageerto sanadka cusub oo soo socda annagana aan ku dhiirigelinay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladda xoogga ay saareysa ay tahay adeega bulshada kow ay ka tahay waxbarashada aana ku bogaadina waxbarashada inay sii laba jibaarto dadaalada ay ka waddo iyo midda labaad oo ah FCA hay-ad oo garab naga siin jirtay ee welina naga siinayso dhisidda golaha deegaanada iyadoo la ogyahay inay qayb weyn ka qaadatay ayna bilowday dhisidii degmada Xudur iyo Birdaale haddana howlo kale ay ka waddo oo ay Baraawa dhisidda golaha deegaanada ay garab naga siinayso qorshaan ugu jiro sanadka cusub dhowr kale oo magaalo in ay garab naga siin doonto ugu dambeyna aan rabno dhammaan degmooyinka koonfur galbeed in loo dhiso golo deegaano iyadana ay ballanqaaday inay garab naga siin doonto iyo wixii kale oo soo haro oo haddii ahaan lahayd arrimaha oo tababarada iyo arrimaha technical traininada TVET-ka wax la yiraahdo iyo wax badan oo wax qaban doono madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagren ayaa uga mahadceliyey wakiilka hay-adda FCA ee kali karfinen iyo madaxa ku wehelinaysa socdaalkiisa waxaana uu xusay inay bogaadinayaan shaqada wanaagsan ee hay-adda ay ka waddo deegaanada koonfur galbeed cumar guxur baynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya